kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid ah uqaasha waxgaradka siyaasiyiinta dhalinyarada haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolada saaxir ee Togdheer iyo Maroodije ayaa waxa ay taageeray bug loogu muujiyeen musharax Yasiin Xasan Cabdullaahi oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodije iyo musharax Cabdullaahi Maxamed Roble oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa munaasabadan ayaa waxa uu horey madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi hore masharafeedka waxaana ay sheegeen in dhamaantood bay barbar taagan yihiin labadaasi musharax hadii aan nahay deesheena ka soo jeedaan labada xildhibaan halkan laga sharaxay Yasiin Xasan Cabdullaahi oo golaha baarlamaanka ah iyo Cabdullaahi Maxamed Roble oo golaha deegaanka ah labada musharax oo aanu beelweynta wadato waxa aanu go'aansanay in aanu ciise muuse intuu dhammaystiran yahay u yeedhanno la kulanno walaalaha iyo aanu yeedhno aanu weydiisano codsi ah maadaama ay Hargeysa ka sharaxan yihiin ciise muusena u ballaadhay farbalan yahay in ciise muuse loogu deeqo oo aan martiugu nahay xaabkii Hargeysa iyo ahdaagii Hargeysa in ay na siiyaan oo ay nala garab galaan sida horeba ay uga hawlgeli jireen maanta curad maaha horey u jirtay horey usoo dhacday xildhibaanadii ka horreeyey bay taasoo kale ay timi feeshan maxamuud jibriil ee qabatay xarimo sharafeedkan qiimaha leh waxaanu u qabalnay beesha ciise muuse dhammaan ee degan gobolka Maroodi Jeex annagoo ka duulayna labada xildhibaan ee kala ah Cabdullaahi Maxamed Roble oo golaha deegaanka ah iyo Yasiin Xasan Cabdullaahi oo golaha wakiilada ah labaduna ka sharaxay gobolkan Maroodi Jeex waxaanu ciise muuse marti uga nahay dhammaantood wixii hadhaaya ee ku hadha gobolka Maroodi Jeex ayaanu marti uga nahay nin waliba halkuu xaafaddu ka yimi ama qoysha u eega ama qolaha u eega nee in cunsigan kula noqdo iyo fulintiisa ayuu maynu ku ballamaynaa inagu waanjima ilamada halka aynu maanta hadalkooda aynu lagu calayma saaray anigu waan idin ducaday horta ilaahay haydin aqbala ducadaasoo ilaahay idin soo saaro kareer ahaan kooday ahaan arrinka aan noola timaadeen ilaahayna ergaan idin ku tegaynaa ilaahayna ergaan idin ku tegaynaa waxa weeyaan war codka haddii aadna weydiisatay codkaasi waa naga bixis weeye waa bixis codkaas waana ku qasbannahay labadaa xildhibaane maanta la keenay halkaa la soo joojiyey waxa weeye wax hore oo wax qaaliya bay qaban doonaa labadiina baan waa qoon dheer baan u leeyahay hadda waxaan leeyahay rag badan bay noo sharaxaan waa la idiin iman doonaa raggiina la marti qaaday cod rag dheel ayaa iman doona laba qowl ma lihin laba sharafteenna hadinina ragga hore inoo yimi oo baynu cod wixii la helo siinaynaa codku waa qaali maanta maaha sidii kale hore maaha aniguna diyaar baa idiinaysaa saladiidku ballan qaaday waa idiin diyaar waajib weeye inay namada insha allah ay doorashada ilaahay u rumeeyo beesha maxamuud jibriil ee maanta noo samaysay xafladda quruxda badan ee ah in la isu weydiisanayo maxaan ku laa arrinta dad wixii ku soo hadha Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ku soo hadha inkas cid kastaba ahaadana beesha ciise muuse anigu si odayaasha hore ka dhawaajiyeen waanu idi siinay labadaa imaan oo u eegnay hadday aqoon tahay hadday karti tahay hadday diin tahay hadday akhlaaq tahayba aad iyo aad buu reer buuga fikiray shirkeenani aad iyo aad u mahadsan yahay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yasiin Xasan Cabdullaahi oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex waxaana u mahad celiyay dhammaanba waxgaradkan iyo taageerada uu muujiyay codkii aanu dikri weydiisanay ee aan nasiiseenna waxaan leenahay gudoon marhaba gudoon ilaahay idinkii nigi Cabdullaahi Cabdullaahi TV shirka caalamiga bulsho